جاليدة كونفور قلبت الدلك كينيا يا كلان سودوينا مقالة نيروبي وقصة ميسي قدوم كحيان عصوبة جاليدة جيغونا دانكا كلاب باغ نبدأت ادري بالي وكل قلما يدي غانا دا كونفور قلبت صوماليا كلان كانو حق بجوكا ها قدوم يا جاليدة كونفور قلبت الدلك كينيا مدينة محمد خير حسن جمعالي وقاس كقودة إست أفريكا وقاس عبد الله حسن أورتوف وذياشة دقنكا وحقارك تلانير يوهوين وقهرين وحا كلان كان كهدلي وذياشي يودان يردي كسوق يبقشي كلان كان هل روجو يدقال كسي دقدق هل روجو عشر الله عنه دقال كوريا كدما دم كوريا مكدالة داو مركا نبدنا سدي أبا والك نولي هدي نبدلو آيو نول المجارتو مركا ميسين شيغان اسي دقدق ان الروجو دقال كاس او حرب الاهل او داد والال او معنى هميلة كدما دهايان may dheegana ilan oday malaag ee la kadeli ee diidan ku hoogna waan ku tacsiyeena hadii digil imir la arhow dad oo ee wanaagsano diinta islaamka nasal ka laho ee nabadin idinka dadaalo hayne maadaama ta yaa magun meeshiini meel dabeel aanu gale dabeel aanu gan ee may ilaahay ku toogana ku rajeyna intii ilaahay dhibaato dadku ku baada xilliga ta geegal ruux li digal tabar lahayn ma ee ku faraxsanahay inaan gudoomiye arintaas ka shaqeeyo arin aad loo sugaayo way waan ku faraxsanahay mid labaadna waasiyadeena ma ku soo wada hadleen dagaalka ka socdo koonfur galbeed ilaahay horta waxaan ugu baryayna in ilaahay naga qaboojiyey marka koowaad baryada alla laga wax laga halaa in ilaahay horta aan u tuuqno midda kalena madaxweynaha koonfur galbeed asagana waxaa laga rabaa in juhdi badan uu ku bixiyo dhibaatadaas jirto isaa mas-uulka ah dagaalku hakana nagadi koonfur galbeed nasiib darro eed ungingu waanaad walatilah koofa korome eh markoo baraawi galbeedna oo dhuurisiyaayi walhawadi garbaar goryoole laha marsi walhagaatii diinsoor atberdaala way buwawal una dhigtaana jeeladaasoo masahayn haminka unka hunduraana ma eh dhanka kale gudoomiye ku-xigeenka cusub ee jaaliyadda koonfur galbeed ee dalka kenya mudane cabdiweli sheekh haaruun daacad ayaa u mahadceliyay gudoomiyaha iyo dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankan marka hore waxaa salaamayaa gudoomiyaha guud jaaliyadda ugaaska east africa community ugaas cabdiile xasan dhammaan nabadoonnadii kale ururka dhallinyarada haweenka kulligiina waa idin salaamay salaam kadib inta qof idoortay iyo inta idoornimba kulligiin waa mahadsantihiin tan xigto waxaa diyaar u ahay aan ku faraxsanahay gudoomiyaha inaan la shaqeeyo oo jaaliyadda aan ka shaqeyno hadday tahay midnimada reer koonfur galbeed gaar ahaan reer digil iyo mirifle iyo dadka dariska lah oo la degan gudoomiyaha jaaliyadda koonfur galbeed ee dalka kenya mudane maxamed kheyr xasan jimcaale ayaa ugu horreyn soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka cusub isagoona dhanka kale baaq nabadeed u diray beelihii ku dagaalamayay koonfur galbeed soomaaliya jaaliyadda waqtiyada maaragtay hala gudboonadaan deegaanada koonfur galbeed walay ku dhiyo ama walay hala gudboonado cusub ku dhiidhiyaasa marka walay badhaba ilaahay noo haaya suuna hatan intan iska koyniba may kuma tahay labadan qodob una hata ku hadalaani wal deegaanadana danganin hayna ununa dananin hayna danganin hayna hubuna aragno marka waani unu ku dhiindhiifno ku dhiidhiino ku danqano dantan iyo kasabaasa shaksi kasto wax garada ama deegaanada ka nool ama ha ku jeedona ku danqade marka marnaba dagmanayna marka in deegaanadeeni ama goboladeeni ama degmooyinkeeni ama qabiiladeeni in istigaaran ama ishaysadaan ugu dambeyn afhayeenka jaaliyadda koonfur galbeed ee dalka kenya mudane cabdulaahi aadan amiin ayaa war murtiyeed ka soo saaray kulanka maanta ay yeesheen jaaliyadda jaaliyadda koonfur galbeed ee dalka kenya waxay maanta shir jaraa'id ku qabanaysaa magaalada nairobi caasimadda kenya war murtiyeedkan waxa uu ku saabsan yahay laba qodob kow magacaabid xil cusub oo jaaliyadda iyo baaq nabadeed kow qodobka u horeeya gudoomiyaha jaaliyadda koonfur galbeed dalka kenya mudane maxamed kheyr xasan jimcaale waxa uu isbeddel ku sameeyey gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda koonfur galbeed ee dalka kenya labo gudoomiyaha jaaliyadda koonfur galbeed ee dalka kenya mudane maxamed kheyr xasan jimcaale waxa uu maanta oy taariikhdu tahay 10-ka bisha
مي لبضة كون أفر يلباتنكا وحاو قدوميها عصوب إجالية دا كونفر قلبات تلك كينيا ومغا عادي مدان عبدويلي شيخ هارون نونو قدوميها عصوب إجالية دا كونفر قدومي كوحيينكا عصوب إجالية دا كونفر قلبات تلك كينيا إجالية دو حي أره جينيسا إنو حيلك عصوب لو مغا عادي الله لقرب قلو كون عيب استرو قدوبك سدحات دمان مدحدة إجالية دا كونفر قلبات يشعب قوضو اسكو دوبان waxay halkan ugu mahadcelinayaan gudoomiyaha xigeenkii hore ee jaaliyada Koonfur Galbeed ee dalka Kenya mudane Hassan Nur Hassan waqtigii iyo juhdigii uu ku bixiyay dadkiisa iyo deegaankiisa afar baaq nabadeed jaaliyada Koonfur Galbeed ee dalka Kenya waxay ka xuntahay dagaaladii ama shaqaaqooyinkii kasoo cusbanaaday bilooyinkii u dambeeyay magaalooyin dhowr oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin degmada Diinsoor ee gobolka Bay degmada Kornyool ee gobolka Shabeellada Hoose degmada Buurha Kabeey ee gobolka Bay iyo deegaano kale oo tir badan qodobka shanaad jaaliyada Koonfur Galbeed ee dalka Kenya waxay sidoo kale ka xuntahay shaqaaqooyinkii u dambeeyay maalmahan ka socday degmada Bardaale ee gobolka Bay kuwaas oo geystay dhibaatooyin naf iyo maal iyo barakac intaba lix jaaliyada Koonfur Galbeed ee dalka Kenya waxay ka tacsiinaysaa dhamaan intii ku naf waayay shaqaaqooyinkaas waxay jaaliyadu leedahay rabbi naxariisti jannada ka waraabiyo inta ku dhaawacantayna jaaliyadu waxay u rajaynaysaa inuu Alle u boogadhayo inta ku xanti beeshayna bedel khair qaba la siiyo ugu dambeyn jaaliyada Koonfur Galbeed dalka Kenya waxay madaxda dawladda Koonfur Galbeed iyo dhamaan cid walba oo qusay isugu baaqaysa oo ay ku dhiirigelinaysa in laga wada shaqeeyo nabada horeba loo yiri dagaal wiilba ku dhinta wiil kuma dhasho runtii shaqaagooyinka waxaan ku weynay dad wax gal u ahaa bulshada oo ka mid yihiin ugaasiyo culmo dhalinyaro hooyooyin aabiyaal Sid Cali Abdi Maxamed Shabeelle TV magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah